Suldaan Cali maxamed cabdiraxmaan oo kamid ah salaadiinta madaxa banaan ee Soomaaliland ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliland waxaan ugu baaqay inay qaataan kaararka diiwaangelinta codbixiyayaasha isla markaasina ay ka faa'iideeyaan waqtiga kooban ee dalka ay ka socoto diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka waxaan ummadda Soomaaliland meel kastaba ha joogtay leeyahay doorashada in doorashada dambe la galiyo diiwaangelinta loo qaadanaya lama qiimo ku fadhida mid qaranimana iyo dalka uga fadhida waa tirada badan ee la doonayo in soo baxdo ee intan soo sheegay inoo raacaysa midna qoyska uga fadhida qoysas cawdaba jira hadii jeer hadla qoysaskaasi waxay ku xiran tahay gobolkooda degmadooda diiwaangelintooda iyo codkooda tiradayda ku xiran tahay cidla wax la iska siin maqayo sida awgeed waxaan leeyahay codbixinta ha la qaato diiwaangelinta codkana si wanaagsan ha loo galo sidaasay dalka qiimo ugu leedahay geesta kale suldaanka ayaa waxa uu ka hadlay saddex mashruuc oo uu sheegay deegaanka uu ka soo jeedaa inay u tartami doonaan doorashooyinka wakiilada iyo sidoo kale deegaanka isagoo u diray mashruuciintaasi fariin ku aaday gudbaya saddexdii qoyska ka soo jeeday ee labana baarlamaanka in midna uu ahaa deegaanka ina cidina waxaan leeyahay adeer shirnaba anigu kama qayb gelin lagu reebayo mid waliba wuxuu leeyahay waa u codaynayna deegaanka tahay laakiin inaan ka ina ismaan xarba la diidan yad xambaarsan tahay inantana ageen iska tahay adeer ka joog baanu leeno hadaad wax u tarayso isqari oo bartka haysa soo dhigin oo kursigaaga waxa u dhimin ina ismaanna waxaan leeyahay adeer nin wanaagsan baad anigu aadan doonayo oo aan saaxiib baan kula ahay waxaan kaaga hor imi waxa weeye dan umadeed iyo xisaabni weyn baan aado waxaa jirta ina ismaano maxamed ismaano annagoo shir u fadhina oo siinaya laga shirayo sagaal nin ah iyo sacad muuse ah iyo sideed ciise muuse ah ayaa adoo baha muuse la socda halkaa aad naga soo gasho ergadii baa noogu timaadeen wartol baanu nahay awal baanu nahay war ergada naga qayb geliya baad tiraatay adaa guddoomiye u ahaa reerkiinna 25-kaa nin waanu idin aqbalay laba nin baanu idin siinay nin adigu noqday oo afgaab inta cali muuse ah ninna wuxuu noqday afgaab muuse deyaadeer wax kale kugu diidi maaye tol siman baynu nahay si wanaagsan baynu isu dhex taalla isku mid baynu nahay deyaadeer kursiga annaga nagu magacaaban dee adiga in lagu siiya unbaan anigu ka soo jeeda dee ceeb kale ma lihid waxaan haddaba maqlaayay shir ayaa laba maalmood berbera ka socday maantaanu soo gebagaboobaya shirkaa waxaa lagu guddoonsanayay in dadka aan la fadqalalayna meel qura laga raro meel keliya in laga raraba la guddoonsada waxaan haddaba leeyahay kursigaa berbera waanu danaynaynaa dadku hadduu kala haro soo bixi maayo laakiin waanu danaynaynaa haddaan inaan cidin iyo inaan biindhiyo ragga halkaa isxambaarsan iyo inankaasi wuxuu dhimin kursigaa deegaanka waanu doonaynaa waana deeranaynaa laakiin rarkaa shurdi baan ku xidhaya ilaa xalayna aan ka hadlayay hanana laysugu gudbiyey dadkaa horta marka lasoo raro qarashka idinkaa bixinaya idinkaa celinayo qarashka bixinaya waa qodob kaadharkana waa inaan dadka laga urursan ninkii doonaya ha dhowto waa inuu ka daba tagaa oo waqti markay intay diiwaangelintu dhammaato waa inuu kaadhku doonayo cid u doonto haddaanu ka maarmayn laakiin kaadharka waxaanu leenahay sidaa loo daayo qof walba kaadhkiisa kaadh la ururin kara qoladaanu beritamaynaayey kaadh la ururinaya ma jiro waxaan halkaa u gudbinayaa taageerayaashayada xagga inanta aan ka soo jeeda ina carmiye sacaad carmiye xaggeeda taageerayaasha waxaan u gudbinayaa meel kastaoo ay joogaan gobol kasta degmo kasta waxaan idin leeyahay arrintaa haddii shuruudaa la yeelo ha kala reebina dadka rara oo berbera ku shuba waa haddii qarashkana la ogolado sidaa aan sheegay haddii alle idankeeda kaadharkana la nabadgeliyo rara oo ku shuba berbero waxaan idin leeyahay haddii kaadharkaa laydinku diido ama qarashkaa la bixin waado innagu inta aynu leenahay qof meesha uu joogo ha ka soo rarina intoodu ha ku filaato waxaan sidaa u leeyahay halka la yidhaho geelo korba berbero looga codeeya deegaanka baarlamaankana meel kasta innaga waa loo inaga codeynaya inanta aynu wadano iyagaynu eexaynayna berberaynu eexaynayna haddii ragga talinaya inala eexaynayaan labadaa arrina horan soo sheegay de ha aqbalaan haddii aan la danaynaynina innaguna danayn mayne dadkeenna yaan galowley laga rarin oo shiikh laga rarin oo suuqsada laga rarin oo xeebta yaan laga rarin oo la dhaadhicini waayo kursigeenna inagu halkaasaynu ku helayna waxaan intaa uga gudbayaa dibadda iyo gudahaba taageerayaasha waxaan leeyahayna taageersan meel kastoo ay joogaan
war inaan taa u codeyo dhalinyarada iyo dumarka iyo cid walba waxaan u sheegayaa ninka inaa ismaan xarbi la yiraahdo waa nin inala mida waa nin inala gudboon waa ninka bahahooda u dacwiyayay dee codka ina tasiiya codka ina tasiiya xaq aynu u leenahay baan u siinayaa inanta si kale inanka waxba ugu diidi maayo codka ina tasiiya si waliba ha u dhacday doorashadii way dambaysaa waxaan idinkula talinayaa maalintay haddii ilaahay ina gaarsiiyo codka gaadho ninowna aqalka aad gelayso laguguma haysto gacantaasuun ilaaliyo inantaa u xariiq waxaan halkaa kaga baxayaa hadalkayga soo gabagabaynaya adduunyada dee balaan baa lagu shaqeeya waa lay sheegay ku fogaan maaye baaga qaado lala ordayo qadooyin lala ordayo wax la bixinayo intaba innaguna waynu bixin doonaa waa laysu iman doonaa laakiin waxaan leeyahay balaan baynu wax iskaga celinaynaa taarget baynu leenahay arrintaasa inoo taargeta hadday joojin waayaan waxay wadaan iyo faragelinta inaynan dadkeenna inagu rarin iguna ayida iswada gaarsiiyana xamse dalxa wararka telefishinka madaxa banaan star tv